odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Walamoy oo kamid ah beelaha lixda shiidlo ayaa kalsoonidii kala noqday suldaankii beelaha lixda shiidlo oo kamid ah salaadiinta Hirshabelle Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucaab dhammaan waxgaradkii aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii kulanka isugu yimid ayaa suldaanka ku eedeeyay in uu faragelin ku hayo beelaha lixda shiidlo gaar ahaan beesha Walamoy odayaasha nabadoonnada iyo siyaasiyiinta goobjooga u ahaa kulankii kalsooni kala noqoshada suldaanka beelaha lixda shiidlo Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucaab ayaa kalsoonidii kala noqotay beesha Walamoy oo kamid ah beelaha lixda shiidlo dhammaan siyaasiyiintii waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii kulanka xaadirka ahaa oo siyaabooyin kala duwan ooga hadlay ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle maxkamadaha dowlad goboleedkan iyo qeybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta maamulka waxa ay ogeysiiyeen in uusan ku matalin beesha Walamoy Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucaab afeefay naga tahay afeefo waa anu ku Walamoy anahay Walamoy shan oday u kala baxday duqi oo koowaad oo ku soo anigu waay waxaan afeefa ka nahay ninkan suldaanka leeyahay isugu keenay dadka fara ku tiriska ah oo Walamoy inuu ku dudumiyo rabo oo isku dili la rabo shalay anaka as xakameeyni magaalada Qallaasa ka dhacday inuu waa dhiicu rasuul anahay oo dawlad aaminsanay ayaan isugu xakameeyni dadkaas oo mar suldaankaas oo ka koow yahay inta fara ku tiriska oo inuu shiil aan soo wacayo anaka Walamoy aan leeyahay Google aan leenahay wax isku duubano meel kasta oo meel kasta anigu wala xeer xamaas leedahay inuu min suldaan leeyahay oo min baar leeyahay maxaa keenay waa Suldaan Axmed Rashiid aan ka nahay ashtako annagoo macnaha oo inuu nafar gelinayo oo biriga dad ilma macnaha annaga aan dhalnay oo gurigiisa inuu ku waco oo biriga waxa idin ka dhigaa oo yiraahdo oo noo keenay annagana Walamoy markiin nahay waa dhisagnahay Walamoy shanteeda oo waa dhisantahay lama duq weyn وابن عمر محمود أبقالو دق كحجنا وحوي عبد محمد حانشي أنت كلمت واشنت أو معنا هو Walamoy ودسنتها Walamoy كلو دسكر مجرته نك Walamoy دسا داني Walamoy أو ظلمي هاي وفرقلنا يو أنا كنت أستون دول قاضينا معها دولة Hirshabelle waxaan u sheegaynaa in ninkaas Axmed Rashiid leeyahay kalsoonidii anaga aan macnaha aan waa agala noqon kalsoonidii waa agala noqonay ilma yaryar oo soo aruursaday oo leeyahay nabadoona idinka duuba oo leeyahay dawladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas talaabo sharciina ka qaado inay naga qabato isku dhici meeshaas ka yimaadani asga inuu mas'uul ka yahay waxa kale uu sii sheegaynaa dadkiisa oo iska dhashtay laftiisa qaas ahaan inuu maxaa dheesani koos ii ka dhaleen uu ka biriga naga xiga biriga Walamoy wax ay matashamalihin wax mana matali karo maxay suldaanka Walamoy maxaa dheesay kalsoonidii waa kala noqotay laga bilaabo saacadaan wax alaal wixii meesha ka dhacay asaa mas'uulka Walamoy hoggaankeedii aan ahay wuxuu ugu talagalay in Walamoy hoggaankeeda oo meeku burburiyo u dulqaadan maay aniga goosaar taas waxaan ku dulqaadahay ma aha Axmed Rashiid waxaan ka codsaa maamulka ee gobolka joogo inuu gacan bir naga qabto hadduu naga qabahaynin aniga Walamoy aan nahay mid kale waxa weeye urur qowleysatay oo ilmo geel jir inuu iska soo aruursado beesa ku qaato si kasta oo suubiyo Axmed Rashiid haduu yahay ya nin suldaan waaya suldaan loo haya ninkii u arkana waa iska duwaasay jin uu qabiya magaalada horta Axmed Rashiid Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucaab faragelinta oo beesha Walamoy ku haya inuu farax kala baxo qaasatan beeshiisa oo ka dhashtay ee baar waxaan u sheegaynaa inay gacanya bir ku qabsadaan ninkaas dhuuna u shaqeystaha yaani laba shilin ku soo qaatay beesha Walamoy inuu burburiyo waxaan u sheegaynaa inay gacanya bir ku qabsadaan anaga dad la dulmiyo manihi dadna ma dulmino hadii aan nahay beesha Walamoy hortay waxa loo yiri ma waalan yahay iskiga malayna waa sababtoo ah macnaha leeyahay odayo shiidlo suldaankoodaas ahay ma aha hadana lixda odayo shiidlo inuu hadana u duubo nabadoonka kale inuu duubo ma aha hadda anaka macnaha lixda odayo kale iyada hadda laakiin anku waxaan nahay coradkii oo beesha Walamoy aan nahay ma yeelayno Axmed Rashiid inuu noo qoro oo noo akhriyo dad loo qoro loo akhriyna manihi haduu suldaan yahay macnaha shiilo suldaan u yahay nabadoon kama suubi karo beesha Walamoy haddana waxaa nasiib dara waxa dhintay nin muxtaraf nin mas'uul aniga nabadoon Aleel Ilaahu naxariisto xaaji maxamed Ilaahu naxariisto saddexdeenaas waxa ahaan dadka hogaamiyahay beesha Walamoy asaga iyo xaaji maxamed
ilaah u naxariisto waa dhinteen laakiin haddana beesha walamoy waxay macnaha ay taqiini ninka hadduu dhinto asaygay sugi jirtay ilaa asayga oo ka dhaco wakiilay soo bijirtay hadda waxaa magac xuma noola geliyey nin 3 maalmood oo dhinsan in la yiraahdo beesha walamoy haddana nabadoon doobati haddana nasiib dar ceeb oo nugu ridi waayo Suldaan Axmed Rashiid waxaan sugeynayna ma aha haddana macnaha waxaas oo intaas sameeyeen beesha walamoy wax isku raacsan tahay ma aho waa ilmaha sida loo sheegay ilmaha oo ciyaalka oo usugu soo aruuri oo usugu programmi aniga macnaha aniga mas'uulnimada oo maanta oo shiid lahaayo Ali Guudlaawa madaxweyne iyo noqdi yarkiya madaxweyne iyo noqdi nin kale inta kabtayga aqaan ma leh inuu dadkii oo caawjugleeyo inta hadda hoos joogtane waxaas yiri waxa idin haaya ergadii waxageeda idin hadda walamoy wax isku dumi war ergadii ay agtaale ninka soo saara sidii macnaha ergadii oo faraha idinka saari lahay waxaas wax macquul ma aha Axmed Rashiid Sheekh Shacaab inuu kala baxo walamoy faragelinta oo ku haayo inuu naga dul qaado hadii gobolka loo rabo inay nabad oo hadda lagu joogo in lagu joogo hadii nabadaas oo macnaha dadka dhibeyso idinka maamul u ah anaga waxa ka horteed waa la sameeyay waa dul qaadani hadda macnaha ninkii meedkiisii yaalo tasloo haayo dadkiisii oo haayaan macnaha inuu yiraaho walamoy inay mar isku watimaad xataa maro oo meelahan uu yiraaho nool waxanto waxna qabta ma aha walaxan dul qaadihiina ma aha nabado Suldaan Axmed Rashiid ashtakan kana hadii dadkiisana maqlaayaan hanaga qabsadaano maamulka inta soo sheegni hanaga qabsadaano hadii mayna oo tiraahin walamoy ana liira warnin oo waliba duugtiisi aan la gaarin inuu yiraahdo niman cunugan duubayna ma aha nin weyn ma aha nin wax garate ma aha nin oday ma aha cunug yaraan duubaynay arka meeshaas horta inaysan u aalin aqli shaqeey inuusan jirin ogaada qabiilkii in yaani meel laga dhaco hay ogaada haddii ninkii odayga ahay oon dugtiis la gaarin haddii shali waa caleema saarayna niman caleema saarayna ay leeyihiin war aabi dadkii oo ka dhashtay soo dadkaas dad lagu dheeli wala ma aha wala mooyo ka dhashtay haddana hoos aan dad ka soo jeeday wala dad lagu dheeli ma aha anaga haddii aan nahay wala mooyo codkayn waa maqlaysiin Axmed Rashiid wuxuu kala geeyay 6 odayo shiid loo isku diro ha ilaa hadda beesha walamoy soo dhaxgalay beesha walamoy Axmed Rashiid uu soo dhaxgalay marabna marka in ku xudgudubna anaga marabna hadii aan nahay beesha walamoy qabiil weyn oo la yaqaan waayo waa ogtahay gobolka waa laga yaqaan beesha walamoy shiid waa ogtahay gobolka inta degan oo qabaa'iladan waa ogtahay waxaan u sheegaynaa odayaalka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe Duubalaas waxaan u sheegaynaa odayaalka oo dhaqanka oo degmada joogo waxaan u sheegaynaa madaxweynaha oo lagu baarlaxawsanayo aniga suldaan oo saaxiibana uu ku baarlaxawsanayo madaxweynaha wuxuu sameeyay oo aniga u soo amri leh oo beenta oo ka sheegayo Hirshabeelle Ali Guudlaawa Xuseen ku xigeenkiisa iyo maamulka gobolka waxa kale u sheegaynaa hadii aan beesha walamoy Axmed Rashiid wuxuu ka soo jeedaa baare codkayna waxa idin ka codsaynaa nimankiina saxaafadda in codkayna baare oo gaaro dudun waxa la haday dheeraato dhulkay u dar sheegatay Axmed Rashiid suldaan ma qabiil waay qabiil baare waay baare wax garada uu leeyahay culimo uu leeyahay wax aqoon-yahana uu leeyahay haday codkayna beesha walamoy ay maqlaayiin ha qabtaano Axmed Rashiid baare waay suldaan ma aha nin beeshu ka soo jeedo suldaan ah u leh oo isku diraayo oo maanta nimankii yaryarka inuu yaani oo keeno gurigiisa oo yiray ninkaan aan ku shubaa erga idin haaya war aabi ergada intee ka timid ilmuhu ku bar la xawsaa ninkii hadin uu sugu cuni ka dhahay anaaba nabadoon aan cali uu shubo inuu waxba garanay waa dareebaysiin caalamka ama gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle waxaan u sheegnaa ama qabiilka oo ka soo jeero oo baare naga qabta ninkaas anigoo nabadoonka guud ee beesha walamoy waxaan baaq u jira anigoo markaas oo beesha walamoy dhaxda aan ka fadhiyo kalsoonidii oo hadii aan nahay ama shiid la dhe ama ina walamoy dhe in kalsoonidii agala noqonay sababtoo nin maanta istaahilo nin ugaasi ama suldaan nin istaahil maanta ma aha nin istaahil maanta diyaar uma aha baarow suldaan adag ka dhashtay iga qabso nabadoonkii guud oo waxaan ahay oo beesha walamoy waa ishtaka nacabsi ma aha
war ilaaha laga cabsado qiyaamo adduunka waa laga tagaa suuradu yaasiin lamada aad ugu dambeys waxay dhaa inma amruhu id arada shay an yaqul lahu kun fayakun fasubhana alladhi bi yadihi mulku kulli shay wa ilayhi turja'un maxaa lusku waala maxaa lusku dadku lusku dira suuradu waxna waxay aayadaha ugu dambeeyo ida zulzilat faman ya'mal mithqala daratin ghayran yara wa man ya'mal mithqala daratin sharran yara war aayadihi quraanka ma ilowdeen maxaa isku diraysiin walaalaha maxaa fuquuq ugu sameynaysiin aniga hadda waxaan ku hadalaa dhalinyarada beesha walamo aqoon-yahanada shabeelaha dhexe iyo banaadir meel walba beesha walamo ee joogta qaas ahaan haweenka oo zaid u soo gubnaa dal iyo dibad wax joogo wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Axmed Muudey ayaa dhankiisa ka hadlay iyadoona gabagabadii kulanka laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo uu akhrinayo يوسف عبد الرزاق يوسف oo kamid ah dhalinyarada beesha Walamooy Ilaahay subhanahu wa ta'ala aayadiisa Quraanka waxay ahayd laba koox haday dagaalanto fa aslihu baynahuma labadaas qolo dhaxdooda islaax ka sameeya fi in bagad ihdahuma midood haday diido maslaxadii ya faqaatila la dagaalamo oo tan kala la jira Walamooy waa isu timid shiray qabsatay waxay samaysatay nabadoonka hadda dhintay nabadoon iscaleema saari u ahaa waanan sameyn anaga haddaan nahay Walamooy siyaasiyiintooda culamadoodii oon isu keenayno labada oday ninka dhintay iyo ninka joogay waanti waa noo socotay qabiyay noo ahayd alxamdulillah ninkii ilaahay iska oofsaday hadda marka waxaan ogeyn dhaqanka Soomaaliyeed dhaqanka jareer weyne dhaqanka shiidlo haddii uu dagaal uu jiray oo qof uu dhinto geeridaas inay noqoto tii lagu heshiinay gogashaas inay noqoto tii la isugu imaanay Axmed Rashiid dhalinyaro aan waxba ogeyn hadda intuu gurigiisa ku aruuriyay asoo dhahayo waxaan idin sameeynaa nabadoon sababtoo ah ergadii oo soo xuli lahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Cali Guudlaabe liiskii ergada aan ii keenay marka qof Walamooy oo dhiibaan rabay keena dhalinyaradan wax magaradka degdeg in lagu duubo ninka saasa keentay oo warqadiya ag yaalo marka waa nin fudud oo sal fudud kelmadiisana shiidlay u dhameeyso annaga haddaanay beesha Walamooy shiidlana waa gaarsiinaynaa maamulka Hirshabelle waa gaarsiinaynaa Axmed Rashiid Sheekh Shucayb kalsoonidii beesha Walamooy oo curud ah waa kala noqon bismillah anigoo ah magacayga Yuusuf Cabdirasaaq Yuusuf maanta waxaan idin sheegayaa anigoo ah dhalinyarada beesha Walamooy shir aan isugu nimid odayaasha dhaqanka samadoonada beesha Walamooy waxaan idin sheegayaa maanta in aan shirka aan qabsanay oo ahaa mid ishtaka ah aan ka ishtakoonaynay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb markan shirkeeni aan isu imaanay aan gorfeynay aan meel isla dhignay anagoo ah dhalinyarada beesha Walamooy odayaasha beesha Walamooy culimo u diinka siyaasiyiinta markii aan isla gorfeynay wixii naga aadan dhibaatadii oo nagu sameeyay Suldaan Rashiid Sheekh Shucayb koow waxa ka ah in aan ka nahay aan u sheegayno dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen ku-xigeenkiisa gudoomiyaha baarlamaanka ilaamaha amniga waxaan u sheegaynaa Suldaan Rashiid Sheekh Shucayb inuu dulmiyay masiirkii beesha Walamooy oo ku tuntay dhibaatadii ka timaadana meeshaas oo asiga abal u yahay koow midda labaad waxaan u sheegaynaa beesha Baare oo ka dhashay Suldaan Rashiid Sheekh Shucayb Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka dhashay waxa ashtaka ka ah beesha Walamooy Suldaan Rashiid Sheekh Shucayb cidoo ka dhashay oo ah Baare waxay u sheegaysaa beesha Walamooy in ay ninkaas gacan bir ah aga qabato sababtoo ah masiirka Baare nin Walamooy ma faragashan karo Suldaan Rashiid Sheekh Shucayb wuxuu faragashtay masiirkii loo idmaday midaan ahayn oo asiga shaqo aan ku lahayn beesha Walamooy Suldaan Rashiid Sheekh Shucayb wax oo ka qosay malahan samadoonadeeda iyo namadoonadeeda shiidla ayuu suldaan u ahaa taas oo shirka markii la isla qorfay kadib ay kalsoonida kala laabatay shir dambaano jiri doono oo Suldaan Rashiid Sheekh Shucayb iyo shiidlo dhan ay ka shaqeyn doonto laakiin waxaan u sheegaynaa caalamka
iyo laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Suldaan Rasiid Sheekh Shucayb inaan kalsoonidii anagoo ah beesha Walamoy aan kala naqanay oo maanta laga bilaabo waxba oosan noo ahayn oo afaaraheena dambaan oo soo gali karin wixii meeshaas ka yimaada hadda kadib ilmaha oo gurigiis ku aruurinayaan wixii ka dhacna asi inuu mas'uulka yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cumar Guux, raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.